kaljutka, mitkhayirla sosole, hatusnat kaljutka, mitkhayirla sosole, zarelu kugu oran, ayan kaga saligi, sidat ya shay wahnuqun, sidat ya lay wahnuqun, sidat ya shay wahnuqun. Guud ahaan barwaaqay reereen ayuu ugu bilaabay gobolka Awdal sanadkii dhamaaday 2019ka hadii aynu ku hormarno dhinaca deegaanada xeebaha gobolka Awdal 23kii bishii January ee sanadkii dhamaaday 2019ka dadweyne go'aansan ayaa waxay isku soo bixin magaalada Lughay ee ka tirsan gobolka Awdal kuwaas oo ka soo banaanbaxay oo ka cabanayay maamulka gobolka Awdal kadib markii xayiraad la saaray qayb ka mid ah dadka beeraleyda ee deegaankaasi ku dhaqan oo xilligaasi ku guda jiray dhinaca wax soo saarka beeraha dadka ayaa xilligaasi ka soo kabanayay duufaano baan oo iska daba maray deegaanadaasi waanagii balanballay waanaga qaxootiil magaalada arkaysid beera qotay dawladuna tiri beera qota dawladda Soomaaliland madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka waxaan ka codsanaynaa waanagii ku xoognay waanagii ku daalay waanagii ku ooynay Todobaatankii bishii January sanadkii dhamaatay 2019ka waxaa la soo gabagabeeyay shir loogu magacdaray wadatashiga beelaha Gadabuurse oo ka qabsomay degmada Oobar ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Shirkaasi ayaa si weyn looga hadalhayay guud ahaanba gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama. Shirkaasi ayaa socday 23-kii bishii January. Waxaana ka soo qayb galay guud ahaanba madax dhaqameedka gobolka Awdal, dhalinyaro cuqaal wax garad iyo waliba aqoonyahanno ka soo jeeda gobolka. 27-kii markii la soo gabagabeeyay waxaa halkaasii laga eelaamiyay qodobadii ka soo baxay shir weynaha shirka wada tashiga Gadabuurse oo ka dhacay degmada Oobare oo socday muddo 25 ilaa 27 January 2019ka go'aamada iyo baaqa ka soo baxay waxa weeyaan qodobka koowaad. Waxaa la isla gartay in beelweynta Gadabuurse u midaysan tahay danteeda ayna leedahay hoggaan keliya oo taladu ay ka go'do, kaasoo ah ugaaska guud ee beesha Gadabuurse, ugaas Cabdirashiid, ugaas Roble, ugaas Duuti. Qodobka labaad, in la xoojiyo iskaashiga wax wada qabsiga. 22-kii bishii February ee sanadkii 2019ka Allaha u naxariistay wax magaalada Hargeysa ku geeriyooday Dr. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo ahaa siyaasi suxufi iyo waliba qoraa. Dr. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan waxyaabaha sida aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ahaa doorarkii muhiimka ahaa uu ka soo qaatay dhinaca horumarinta saxaafadda iyo waliba kaalmihii kala duwanaa uu ka soo ciyaaray guud ahaan siyaasadda iyo asxaabta Soomaaliland. Wuxuu ku dhashay Borama 1900 iyo 64-kii sidoo sheegay. Adeerkii Cabdi Xasan Buuni ayuu dabadeetana ula raacay awaare oo markaasi ay xukumeeyay oo safe area Ingiriisku dabadeetana halkaas ku galay dugsiga hoose dhexe. 22-kii bishii February ee sanadkii 2019ka waxaa magaalada Borama si rasmi ah uga furmay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga kulmiye. Shirkaasina waxaa noqday shirkii ugu horeeyay ee taariikhda abid xisbiga kulmiye uu ku qabsado magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana shirweynahaasi ka soo qayb galay madaxda xisbiga, xubnaha golaha dhexe, wasiirro iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo lagu soo dhaweeyay khayriyada magaalada Borama, waxaana uu xilligaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka warbixiyey ujeedooyinka shirweynaha xisbiga kulmiye loogu qabanayo magaalada Borama iyo waxyaabaha looga hadli doono shirweynahaasi. Shirkani waa mid lagula xisaabtamayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. 26-kii bishii February ee sanadkii 2019ka ayaa shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga kulmiye si rasmi ah loogu soo gunaanaday magaalada Borama. Qodobadii ka soo baxay shirweynahaasi waxaana nuxurkaasi soo duuduubay oo halkaasi ka akhriyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyo waanooyinkii ay soo jeediyeen xubnaha golaha dhexe ee waaya aragga ah ee u badayeen raggii xisbiga aasaasay iyo hablihiiba cabashadii hablaha aad baan u qaadanaynaa, waa isku dhumaraynaa habluu cabasha kooda jisha. Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow,
iyow hadhicin weligaa dhisnow Malhigaysayaaye sanad waliba hooyo Awliyo dhibaatiyo wuxuu adii maleeyahay Wallaga helaayo adu lagu xasuustaa Deeyay laatankii bishii Abriil sanadii 2019ka Allaha uu naxariistay laba sargaal oo ka tirsanaa ciidanka Booliska Soomaaliland ayaa waxaa lagu dilay deegaanka Garaadag ee dhaca dhinaca bare ee gobolka Sanaag dilka saraakiishaasi ayaa waxa si weyn looga dareemay gudaha magaalada Boorama 27kii bishii Abriil mudaharaad looga soo horjeeday dilka labada sargaal ee lagu khaarajiyay bariga gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boorama mudaharaadkaasi ayaa dadweynuhu waxay ku muujinayeen dareenkooda iyo shucuurtooda ku aadan sida uga xun yihiin saraakiisha lagu khaarajiyay deegaanka Garaadag ee ka tirsan gobolka Sanaag amrugaysan anagoo tiraya naga muuqato anagoo maanta ragayagi la hadlayna ragayagi baa la hadlayna waay binayne ilaahay akadibo adna hogonta aysiyo habin dalla barwaaga qali waan ku hay binayne ilaahay akadigo adna hogonta aysiyo habin dalla barwaaga qali 22kii bishii Julaay ee sanadka 2019ka wafdi ka socda Baanka Horumarinta Qaaradda Afrika ayaa waxay soo gaareen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wafdigani ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii ay u soo kormeeri lahaayeen jidka isku xira magaalada Boorama iyo Looyacado kaasi oo Baanka Horumarinta Qaaradda Afrika uu sheegay inuu gacan weyn ka geysan doono dib u dhiska jidkaasi Boorama farta ilaa Looyacado kadibna kadibna waxa ku xigi doona financing-kii wadadii bismiheed oo taaso qaadan doonta ilaa 8 bilood ilaa 12 bilood inta daraasada la bilaabayo la damaynayo kadibna ay ku xigi doonto wadadii bloggeedii 7 bishii September shir loogu yeeray ayaga tashiga awood iyo wadan lahaanshaha Soomaaliland ayaa ka qabsomay magaalada Boorama shirkaas oo soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiin xilal wasiirnimo ka soo noqday Soomaaliland ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ugu horeeyso dhinaca tabashada saamiga siyaasadda Soomaaliland shirkani oo magaalada Boorama ka socday muddo 2 maalmood ah ayaa markii dambe waxa la soo saaray go'aamo la xiriira waxyaabaha looga hadlay shirkaasi in madaxweynaha maanta talada dalka haya looga fadhiyo in uu diyaariyo sida ugu dhaqsaha badan leh madal loo dhan yahay oo lagaga wada tashanayo saami qaybsiga wada lahaanshaha dawladnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland 17kii bishii Agoos ee sanadkii 2019ka waxa magaalada Boorama ka dhacday xaflad ka diwan dhamaan xafladihii ka dhici jiray magaalada xuska boqol sano guuradii ka soo wareegtay markii la degay magaalada Boorama ayaa sanadkaasi si weyn uga qabsoontay isla magaalada xuska xafladda boqol sano guuradii ka soo wareegtay magaalada Boorama ayaa lagu faaqiday intii ay socotay qaybaha kala duwan ee taariikhda iyo dhacdooyinkii soo jireenka ahaa ay soo martay magaalada Thank you.
19kii bishii September ee sanadii 2019ka ciidanka booliska amniga magaalada Boorama ayaa waxay xabsiga u taxaabeen saddex xildhibaan oo ka tirsanaa aqalka golaha deegaanka degmada Boorama 22kii bishii September ee sanadii 2019ka way adag tahay in la hilmaamo xasuustii waqtiyadii dibka badnaa ay soo martay hooyadii saddexda carruur ah subax kaliya ta ku weyday gurigeeda ugu dabqabsaday hooyada dhashay carruurta ayaa la sheegay inay guriga aysan joogin waqtiga uu dabku qabsanayay guriga shufeelka carruurta kadib waxa warbaahinta uga warbixiyay ciidamadii kala duwan ee halkaasii gurmadka u gaadhay waxaa laba maqsin oo jiingada waxaana ku geeriyooday saddex obada oo gabdha oo da'doodana kala ahayd lix jir afar jir iyo laba jir 17kii bishii Oktoobar ee sanadii 2019ka dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemay deegaanka Gargaara halkaas oo uga tagnaa murandho loo dhaxeeyay beelo wada dega deegaankaasi balse dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa sheegay inay cabsi ka qaadeen ciidamada faraha badan ee lagu soo daadgureeyay halkaasi sanad wali bahodiyo awliyo diwaatiyo wuxuu adi mal 17kii Oktoobar ee sanadii 2019ka jabhada dib u joogga ay u hoggaamiyay Sultan Abubakar Cilmi Wabar ayaa habeenimada ay soo galeysay 18kii bisha Oktoobar waxay subaxnimo ku dhawaadka ay weerar ay ku soo qaadeen saldhiga dhexe magaalada Boorama ciidanka booliska ay ku sugnaa saldhiga ayaa iska difaacay weerarkaasi iyagoona markii dambe la isbaxsaday ilaa ay laga gaarayo xuduudka dalka Itoobiya uu la wadaago gobolka Awdal Sultan Abubakar Cilmi Wabar wararka qaar ayaa sheegaya in xalay ciidamo ka amar qaata ay weerar ay ku soo qaadeen saldhiga dhexe magaalada Boorama maxaa nooga xaqiijin karta weerarkaas sideedii 18kii bisha Oktoobar ee sanadii 2019ka waxa wada hadal u furmay laba beelood oo ku dhaxmartay deegaanka Fiqi Aadan kadib markii hal qof lagu dilay beer ku taala deegaanka dhinaca Bareeka xiga ee wadajir wada hadalkoon ay garwadeen ka hayeen mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda Soomaaliland oo isugu jiray wasiirro iyo xildhibaano waxana halkaas laga soo saaray go'aamo waxana warmuutiyadka akhriyay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Zaad beesha gacanta geysatay ee beesha reer Odiwa inay dib geystihiin muddo 3 maalmood ay ku keenayaan ayaanu ku xukunay beesha Bahaar Cali ee dibta loo geystay oo dhaxeeyoogina la socdo waxaan iyagana ku amray in inta nabadgelyada ilaaliyaan oo wax talaabo haba yaraatee ayna qaadin ee ay sugaan inta gacan ku dhiglaa la keenay muddada 3 maalmood ee aan u qabanay hadii cidii reerka reer Odiwa ee la yiri ku keena gacan ku dhiglaa hadii ay ku keeni waayaan mas'uuliyadda waxa iska leh bara saabka gobolka Silil iyo talayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka oo talabadeed qaadi doona dilka geysay magaciisa waa la isla qiray labada dhinacba heshiis bay ku ahaayeen tii umban iyo aanban anaguna ku xukumahay u daba joognaa inay reerkaas gacan ku dhiglaa soo qabtaan reerka gacanta loo geystana inta loo keenayo gacan ku dhiglaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo halka ku sugaan ku heshiinay 4 November ee sanadii 2019ka qaar ka mid ah salaadinta dhaqanka ee beelaha uu ka soo jeedo Sultan Abubakar Cilmi Wabar ayaa shirar sharaayid ay ku qabteen magaalada Boorama waxay iskaga fogaayeen arrimaha la xidhiidha hawlaha iyo jabhada uu wado Sultan Abubakar Cilmi Wabar ninka Sultan Wabar uma dooran inuu jabhad noqdo uma aanan dooran inuu dilaan noqdona uma aanan dooran in dad la boobana uma aanan dooran Sultan dadkiisa hadii la dhaahdo wax la waxay u baahan yihiin u doona miiska dushiisa ku xisaabtama arrimaha la xidhiidha jabhadaasi ayaa waxa magaalada Boorama ka bilaabay barnaamijyo iyo shirar jaraa'id oo dhammaantood ku taxalluqay nabadda Boorama ha la ilaaliyo
12tankii bishii November ee sanadii 2019ka go'aanka la sheegay in loo dhan yahay ayaa ka soo baxay kulamo kala duwan oo 8 maalmood ka socday magaalada Borama oo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seylici uu la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka kulanadaasi oo intooda ugu badan looga hadlay arrimaha la xiriira dhinaca amniga iyo waliba arrimaha jabhadaha ka soo cusboonaaday guud ahaan gobolka Awdal waxaan leeyahay siyaasiinta saaxiibada yaa ama halkana joogaan ama Hargeysa joogaan madax xishanaya hawshaad dib u yeel madax ugu xishanaya waxaan leeyahay waxaan amrayaa in ka qayb qaataan sidii nabadgelyada gobolka ay la isku raacay qaybtooda uga qaadan lahayeen oo in madax la xishanin intay naga maqan madax xishanaysa ama siyaasad ka dayaysa tartanku halkiisu joogaa laakiin say wax kasta siyaasad laga dooyo ma aqbalayno waxaan amrayaa rag reer Awdal ee gobolka soo jeeda ee cid oo siyaasiyiin ah qoyan bal madax xishanaya waa inay qaxwa ee maanta dhaqankoodi iyo odagoodi inay kiyooda garteen ee nabadda u wada wayaan ee haraam waxaan farayaa inay ka qayb qaataan nabadgelyada lagu heshiiyay oo qaybtooda ka qaataan oo wax siyaasad Janiye 12kii December ee sanadii 2019ka ciidanka booliska amaanka magaalada Borama ayaa waxay xabsiga u taxabeen Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadinta dhaqanka gobolka Awdal Suldaanka ayaa xadhigiisa yimid kadib markii uu ka hadlay arrimo la xiriira buuraha dhinaca xeebta ee gobolka Awdal balse xukuumadda ayaa ku eedeysay Suldaanka inuu wada kicin dadweyne Go hug your eyes.